السلام عليكم داود يا الكسور وهذا وركي وجود بيا ودين هيو جراتي في قد بدأت كداون دون تانا وحكم دا دقال قرار ومركل الدب وقر حيد دق مدى اللاس عانا ودي حرون تقول الكسول يمدحونها سمالي لان مسبيح عبدي او وقت او قبتي عيدا كيسا سي اي قعانتا او قدقان دق مدى اللاس عانا ودي حرون تقول الكسول وقلنا وريقان عيدا كاس السي يكوى كسو قرمدي ديقان دي بنتلان وقاميها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبه أو كبير ديدي إن شخصي كسو جيدا قبل كجدا أو مدحوينة كنقضو جبلان إساق أو شيغي إن أو كدقا لمدونو إن غير قدا أي لوريقان هقان كأمامل كجبلان دولدها جبوتي كينيا إيتوبيا أو هوب كسو دجينة مقدشو سأيوغا قيب قاتان وجيغا لباد دولان كدن كاكوحدة الشباب أو هريو إعلامي مدحوينة حسن شيخ محمود إذا مدى الدولدة فدرال كسوماليا أو ديغا نهر لكلو ريغي كوحدة الشباب كلالا يانا ديغ مدى عالبور اي قبل كيغل قدود يهوين اي ديو غور ريسي سوماليا دو لومك عابي قدوم يكو حيغان كمحكمة السراء الدالك إيتوبيا قدو بدا يكو وكلا ياتكو داون دون تان ورالك قراتيفيا وديار قروبا يغور ميسران isku soo noqda haboon daawada yaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaad iska jooji daawashada war dibna u bilow salaad ka dib daawashada warka aan ku bilaabaa sidoo hore warkeena aad idin kugu sheegay ba faafayna dheer ayaa laga helayaa dagaal culus oo markale ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halka oo wali ay isku hor fadhiyaan ciidanka military ga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhada SSC oo garab ka helaya ciidanka kasoo gurmaday deegaanada Puntland hawlgalka ayaa yimid xilli ay ciidamada Soomaaliland oo waday roondo ay doonayeen inay jihooyin cusub kaga galaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay isku hor yimaadeen ciidanka jabhada SSC waxana wararku ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland ay hadda yihiin weerar oo ay ku jihaysan yihiin sida ay ula wareegi lahaayeen Laascaanood ciidanka Soomaaliland oo markii hore ka fagaa magaalada Laascaanood kuna koobnaa xirada Goojacade oo qiyaasi 7 km dhanka waqooyi ka xigta Laascaanood iyo dhinaca bari ee buuraha Maraaga ayaa hadda isku fidiyay aagag cusub waxana wararku sheegayaan ciidamada Soomaaliland ay hadda qaar ka u saaran yihiin inay gudaha u galaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga magaalada Laascaanood dagaalka ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ayay ciidamada jabhada SSC guula ka sheegtay waxayna sheegeen inay iska difaaceen ciidanka Soomaaliland oo israsaasay socotay qadar 50 daqiiqo ah ay dhexmartay isla markaana ka dhacday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ciidamada Soomaaliland waxay dhankooda guula ka sheegteen dagaalka dhacay waxaana jira warar sheegaya in dagaalku uu qasaare dhaliyay balse wali ma cadda tirada qasaaraha ay soo kala gaaray labada dhinac iyada oo ciidanka military ga Soomaaliland ay haystaan amar culus oo kaga yimid dhanka Hargeysa oo baxshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada Soomaaliland oo dhawaan ku dhawaaqay inay qaadayaan hawlgal culus oo ay ka baxayaan difaaci ay ku jireen muddo dheer sida ay iyagu sheegeen ayaa hadda qaadaya hawlgal isdaba jooga oo ku wajahan dhinaca ciidanka deegaanka SSC ee difaacaya magaalada Laascaanood iyo kuwa deegaanada Puntland laga keenay ciidanka Soomaaliland ayaa la sheegay inay amar culus ka heleen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliland guud ahaantiisa waxaana madaxweyne Biixi oo sida la sheegay la soo hadlay saraakiisha haagaysa dagaalka Laascaanood ee ciidanka Soomaaliland uu amar ku siiyay in ay muddo ka yar hal toddobaad gacanta Soomaaliland ku soo celiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inuusan aqbali karin ciidamada Soomaaliland ay dibadda ka sii joogaan magaalada Laascaanood wuxuuna sheegay intaasi ay kordhinayso gorgortanka ah iyo waqtiga dagaalka oo haddii ay ciidamada Soomaaliland dibad joog ka sii ahaadaan gudaha magaalada Laascaanood ay ku sii adkaysanayaan dhinacyada kale in ciidanka Soomaaliland magaalada laga durjiyo oo ay ka baxaan aagga Laascaanood hase yeeshee wuxuu sheegay haddii la isla galo gudaha magaalada Laascaanood oo labada dhanba ay gudaha magaalada isugu tagaan intaasi ay sahlayso in si dhexdhexaada loo wajaho arrinta magaalada Laascaanood oo aan Soomaaliland lagala hadlin arrin ku saabsan ciidamadeeda ay ka saartay guud ahaan gobolka Sool madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in dhammaan dhinacyada hadda cadaadiska bixinaya ay ku andacoonayaan ciidanka Soomaaliland ee jooga Goojacade laga soo qaado lana keeno deegaanada ka baxsan gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Oog taasi oo uu sheegay inay ka caraysiinayso xukuumadda Soomaaliland oo aanay suurtagal ahayn in ay Soomaaliland ka soo baxdo dhul ka tirsan Soomaaliland maadaama sida uu sheegay ay Laascaana ka mid tahay dhulka Soomaaliland ee la gaarsiiyay hanaanka dowladnimada sida uu ku andacoodayna laga hirgeliyay mashaariicda faraha badan laga qabtay doorashooyinka islamarkaasina ay Soomaaliland ka taxadaraysay horumarka Laascaanood iyo amnigeeda sanadihii la soo dhaafay balse dhinacyo
kale sida uu hadalka u dhigay ay hadda ka dambeeyaan in Soomaaliland laga faramarowjiyo magaalada Laascaano oo taasi oo uu sheegay haddii ay dhabowdo inay dhabarjab ku noqonayso jiritaanka Soomaaliland. Weerarada ugu dambeeya ee ciidamada Soomaaliland ay qaadayeen maalmihii la soo dhaafay ayaa u muuqday kuwa ay ciidanku kaga jawaabayaan amarka sare ee kaga yimid dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ciidamada Soomaaliland ay si isdaba jooga ay u weerarayeen ciidamada kasoo horjeeda ee deegaanka SSC iyo kuwa Puntland, iyaga oo qaaday ilaa 3 weerar toddobaadkan oo kaliya, islamarkaana ku ekeeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Soomaaliland ayaa doonaya inay jihada bari iyo jihooyin kale kasoo galaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay kasoo duulaan tagaan jihada Waqooyi. Tani waxa ay ka dhigan tahay in hadda ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC oo kolka hore weerar ku ahaa dhinaca aaga Gooj Cadde oo kaliya ay wajahayaan weerar dhowr jiho ah oo kaga imaanaya ciidamada milatariga ee Soomaaliland. Dhinaca ciidanka deegaanka SSC iyo kuwa garab siinaya ee kasoo gurmaday deegaanada Puntland waxay ku taamayaan in ay sii difaacdaan halka guul ee ay ka gaareen dagaalka Laascaano tan iyo markii uu curtay, ee ah inaanay ciidamada Soomaaliland gudaha magaalada soo gelin oo uu dagaalku ku ekaado darafyada Laascaano. Ciidanka deegaanka SSC iyo kuwa Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay ku kala qaybsameen habka loo wajahayo howlgallada iyo sida ay ku suurto gashay in Soomaaliland ay si fudud ku qabsato xubno sare oo dagaalka hagistiisa ku lug lahaa, kuwaasi oo la sheegay in kala furfurnaanta ciidanka dhexdiisa ah iyo qorshe la'aan dagaal oo dhanka ciidanka SSC soo wajahday ay keentay in ay ciidamada qaar ee dagaalka ku jiray ay wadooyin qaldan qaadaan kadibna ay sidaasi ku qabato Soomaaliland, sida xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ee deegaan ahaan kasoo jeeday Laascaano. Hase yeeshee, ciidamada SSC ee howlgalka hogaaminaya ayaa amray in wixii hadda ka dambeeya howlgalku yeesho hal qorshe iyo hal talis oo laga hago oo aysan dhicin in mar dambe dagaalka lagu galo si hab qaran. Waxaa hadda muuqatay in ciidamada SSC iyo kuwa Puntland ay dhankooda u diyaarsan yihiin inay qaadaan weeraro culus oo ay isaga difaacayaan ciidanka Soomaaliland, sidoo kalena ay ku gaarayaan hadafkooda ugu weyn oo ah gacan ku dhigista taliska Gooj Cadde. Gooj Cadde waa goobta ugu weyn ee ay Soomaaliland ka joogto gobolka Sool, waana taliska uu magaciisu ku suntan yahay dagaalka Laascaano ee ay duulaanka ku yihiin ciidanka SSC. Waxaa yaala taliska Gooj Cadde kaydka hubka ee ciidanka milatariga Soomaaliland, waxaana halkaasi ku taala sidoo kale xarunta maamulka gobolka Sool ee laga maamulayo guud ahaan gobolkaasi. Hadda waxa ay Gooj Cadde noqotay goob ay Soomaaliland ka hagto dagaalka Laascaano, sidoo kalena lagu hayo madaafiicda la sheegay in Soomaaliland ay ku garacdo gudaha magaalada Laascaano. Xaaladda magaalada Laascaano ayaan weli ahayn mid xasiloon, waxayna marti gelinaysaa qalalaase iyo dagaal toosa muddo ku siman 2 bilood oo uu dagaalku marna hakanayay marna uu dib u qarxayay. Dhammaan dhinacyada waanwaanta sameeyey ee doonaya in xiisadda Laascaano la damiyo ayaa ku guuldaraysay, waxaana hadda muuqata in ay xaaladda xalka ee Laascaano ay sii fagaanayso, inkastoo Itoobiya oo marku guuldaraysatay inay labada dhinac ay xabad joojin kala dhex dhigto ay hadda dib ugu laabatay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd labada dhinac ee Soomaaliland iyo ciidamada deegaanka SSC ee ka amar qaata garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in taageero oo hub ay ka sugayso dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti si loogu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageero milatari ka dalbatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya si loo qaado tallaabada xigta ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in 3 waddan oo laftoodu la kulmay weerarada Al-Shabaab ay ka heli doonto dowladdiisu ciidamo iyo karti dheeraad ah marka loo eego wejigii hore ama wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ku ekaa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankeeda iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si toos u weydiistay Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed iyo sidoo kale William Ruto in ay ka taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaana ay Soomaaliya u soo diraan
taageero isugu jirta mid ciidan mid military sidoo kale mid dhinaca isku dubaridka iyo qorsheynta howlgalada madaxweyne xasan sheekh wuxuu sheegay in arintan ay ka jawaabayso wadahadaladii dhexmaray dalalka safka hore iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacay Muqdisho oo kuwaasi oo lagu go'aamiyay in dawladaha Ethiopia, Kenya iyo Djibouti ay ciidamo ka baxsan howlgalka ADMIS u soo diraan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo wajiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab madaxweynaha ayaa sheegay inay ka sugayaan saddexda dal inay sida ugu dhaqsaha badan kaga jawaabaan baaqa ay horey ugu jeediyeen isagoo sheegay in dalalka qaar ay durba ciidamo u soo direen Soomaaliya sidoo kalena la rajaynayo inay saanad military ay keenaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si dagaalka loogu dardargeliyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu sheegay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda al-shabaab uu ka sahlanaan doono wejigii koowaad oo ay dowladdu diyaarisay qorshayaal badan oo lagu ciribtirayo kooxdan hadalka madaxweynaha ayaa ku aaday oo ciidamada dawladda Soomaaliya ay sii xoogaysanayeen tan iyo bishii Agoosto kadib markii ay bilaabeen ololaha ugu muhiimsanaa ee Soomaalidu hormuudka ka ahayd ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaana dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah wajigiisa koowaad guul ka soo hooyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee qabaailka oo iyagu si weyn isku difaacay iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada xoogga ee Soomaaliya ciidanka dawladda oo garab ka helaya kuwa qabaailada ee deegaanka ayaa 15 sano kadib ku guuleystay in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan dhul ballaaran oo kooxdu ay maamulaysay sannado badan waxaana kooxda laga faramaruujiyey degmooyin ay sannado badan gacanta ku haysay oo qadiimi ah oo laga xusi karo magaalooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Eeldheer, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood dhammaan dhulkaasi oo Al-Shabaab ay xukumayeen ayaa laga saaray kooxda waxaana hadda ay ciidamada dawladdu ku sii jeedaan goobo horle falanqeeyaasha ayaa isku raacay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay dib u dhigeen qaar ka mid a guulihii Al-Shabaab ee dhowrkii sana ee lasoo dhaafay iyaga oo ku qasbay kooxda inay lumiyaan dhul badan waxay kaloo dawladdu kooxdan ku qaaday dagaal dhinaca fikirka ah iyo mid cunaqabataynta cayiman ee dhanka maaliyadda iyagoo Al-Shabaab la kulmay guuldarrooyin isagxigay oo ka soo wajahay dagaalka ay kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidanka qabaailka madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu sheegay inuu rajaynayo in weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay ku qasbi doonaan kooxda in ay joojiso dhammaan dagaalada ay ka wado gudaha Soomaaliya islamarkaana ay ka baxdo dagaalka ay ku jirto oo ay isku dhiibto dowladda federaalka ee Soomaaliya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayaa gudaha Soomaaliya waxaana la rajaynayaa in wejiga labaad oo madaxweynuhu dhowaan ka iclaamiyey Aadan Yabaal uu si toosa u bilowdo dagaalka xooggiisa marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan inkastoo wararku sheegayaan ciidamada dowladdu ay doonayaan in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay kala wareegaan kooxda ka hor inta aanay dhammaan bisha barakeysan ee Ramadaan Jubbaland iyada oo dhammaad yahay mudaxileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo ku eg bisha Agoosto ee sanadkan ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan Axmed Madoobe uu ku taamayo in mar kale uu Jubbaland hoggaamiyo iyada oo uu dastuurka maamulka Jubbaland arintaasi si cad u diidayo maadaama uu dhigayo in madaxweynuhu laba mudaxileed oo kaliya uu kursiga u tartami karo ama uu qaban karo oo uu Jubbaland madaxweyne ka noqon karo hase yeeshee Axmed Madoobe oo hoggaaminaya maamulka Jubbaland 15 sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay ayaa ku taamaya inuu mar kale majaraha u qabto maamul goboleedka Jubbaland waxaana lagu tilmaamaa Axmed Madoobe madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland ay leedahay tan iyo markii la aasaasay hadda waxaa jira cadaadis xoogan oo dhan walba ka imaanaya oo ku aadan in Jubbaland madaxweynaha xiga ee loo dooranayo uu noqdo mid ka imaada dhinaca gobolka Gedo maadaama dhanka saami qaybsiga iyo awoodda kursiga marka la eego ay dadka gobolkaasi cabasho ka qabeen maamulka Jubbaland tan iyo aasaaskiisii iyada oo xujada ugu weyn ee ay miiska soo saareen ay ahayd in aan loo sinayn kursiga sare ee maamulka Jubbaland oo loo wada tartami karin si gaar ahna uu madaxweynuhu uga yimaado beesha ogaadeen oo aanay suurtagal ahayn inay ka sii tirsanaadaan sida ay reer Gedo ku doodeen maamul ay hal reer iska haystaan oo ay xukunkiisa u tartamaan dhowaan waxaa bilowday kacdoon culus oo gudaha dalka iyo dibadda ka curtay oo lagu doonayo in madaxweynaha xiga ee Jubbaland uu ka yimaado dhinaca gobolka Gedo kacdoonkan waxaa hogaaminaya sanaataro ka soo jeeda dhinaca gobolka Gedo oo uu hormuud u yahay sanaatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo waxaa sidoo kale ololahan qayb ka ah sanaatar Iftiin Baasto oo isaguna doonaya in madaxweynaha xiga ee Jubbaland uu ka yimaado dhinaca gobolka Gedo waxaa sidoo kale la dhacsan hanaankan dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in hoggaamiyaha xiga ee Jubbaland ay yeelanayso uu noqdo mid ka yimaada dhanka gobolka Gedo iyadoo oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ay ka baaraan degayaan
in qof ka tirsan xisbigooda oo reer gada ah ay ka dhigaan madaxweynaha Jubaland balse Axmed Madobe oo ka warhelay cadaadiskan iyo afgambiga siyaasadeed ee ku soo wajahan ayaa durba waxa uu muujiyay diidmo adag oo la xiriirta in shaqsi ka soo jeeda gobolka Gedo uu madaxweyne ka noqon karo maamulka Jubaland. أحمد مدوبة وحو شاقي إن أي سنصور تقالا هاين إن قفر هير قداء ونقضو مدحوينها جوبلان وحونا كو أندعوذي إن هادي حتا إساقا وماشا كبحيو ومدحوينها حيقا إي جوبلان نقندونا وقف كسو جيدا ريركا وكدشي أما باشا وكسو جيدا إي وقادين. أحمد مدوبة وحو شاقي إن أنا سور تقالا هاين إن باشي سالة دافيو كرسيقا مدحوينها مامل قبلايتك جوبلان أو أي كسي فرا أدايق دونان إن أي مدحوينة كسي أهادان جوبلان. Gamiyaha Jubaland ayaa sidoo kale la sheegay inuu hadda isku diyaarinayo in uu ku sii xididaysto Kismaayo si uu isaga difaaco duulaan kasta oo siyaasadeed oo kaga yimaada dhinaca Muqdisho iyo dhanka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubaland ayaan hadda cagdhigi karin gobolka Gedo, waxaana laga diidan yahay dhammaan degmooyinka muhiimka ee gobolka Gedo marka laga reebo ceel waaqo ah halka degmo ee Jubaland ay ka xukunto Gedo, balse magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Kirbaharay, Luuq iyo Doolow ayaan laga ogolayn maamulka Jubaland ee Axmed Madobe hogaamiyo, waxaana dadka gobolkaasi ay mar ku dhawaadeen inay aasaastaan dowlad goboleed kale oo ka madax bannaan kan Axmed Madobe hogaamiyo, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayaysa inay kala dhex gasho Axmed Madobe iyo reer Gedo si arrinta wax looga bedelo oo dadka gobolka Gedo loogu ogolaado inay u tartamaan xukunka Jubaland, gaar ahaan kursiga madaxweynaha, taasi oo Axmed Madobe hadda ka biyadiidan yahay kuna taamayo in laga hor istaago reer Gedo inay madaxweyne ka noqdaan maamul goboleedka Jubaland, maadaama ay ku andacoonayaan in caasimad iyo madaxweyne aanay midna gacanta ku hayn, sidaa darteedana aysan cadaalad ahayn hanaanka uu ku dhisan yahay maamulka Jubaland, oo haddii aan wax laga bedelin aysan ka sii tirsanaan doonin sida ay reer Gedo ku andacoonayaan. Balse Axmed Madobe ayaa taas ka biyadiiday, wuxuuna ku taamayaa inuu sii difaacdo xukunka sare ee maamulka Jubaland. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo kooxdu ay sanado badan gacanta ku haysay. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Baraag Sheekh Caamir Xaaji ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan ku yaalla inta u dhaxaysa Galcad iyo sidoo kale Masagawa, waana goob istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay sanado badan gacanta ku hayeen. Baraag Sheekh Caamir waxay marin u tahay Masagawa, Maray Suuley, Kalabayr, Galcad iyo Galhareeri, waxaana ka baxda oo keliya in ka badan 4 wado oo dhowr jiho ka imaada oo deegaankaasi ka dhigaysa marin muhiim ah oo ay kooxda Al-Shabaab dhumisay. Ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ayaa halkaasi gaaray, kuwaasi oo ka tagay deegaanka Cali Heele iyaga oo gudagalay wajiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidankan oo fulinaya amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay ku sii jeedaan magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galcad iyo sidoo kale Eelbuur, oo ay doonayaan inay kooxda Al-Shabaab ka xorayaan. Ciidamada dowladda ayaa ku taamaya inay kooxdan kala wareegaan dhulka ay ka xukunto gobolka Galgaduud si looga saaro dhammaan deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee Al-Shabaab ay ka joogaan Galgaduud. Sahra Cumar oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa fadhigooda caadiga ah ay yeesheen, waxay ku ansixiyeen xilal kala duwan, halka hal xubin oo ka tirsanaa baarlamaanka Itoobiyana laga qaaday xubinnimadii. Liza Dislayn, oo ah gabar ka soo jeeda deegaanka Oromiya, ayaa baarlamaanka Itoobiya uu u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya, halka Sahra Cumar Cali, oo iyaduna ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, loo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya. Sahra Cumar Cali, oo ah gabar Soomaali ah, ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxay muddo dheer ka soo shaqeynaysay qaybaha kala duwan ee maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xubnaha Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku soo badanayeen xilalka sare ee xukuumadda federaalka ee Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, inkastoo marka loo eego tirada Soomaalida ay ku lahaan lahayd federaalka Itoobiya ay yar tahay, haddana intii uu Abiy xafiiska joogay waa markii u horreysay ay Soomaalidu tiradii u badnayd ka hesho xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya, iyadoo oo sida ay tahay haddana xildhibaanada heer federaal ku matala deegaanka Soomaalida ama xubnaha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee loo magacaabo xilalka heer federaal waa kuwo markasta ka yar tirada ay Soomaalidu ku lahaan lahayd dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysay Ingiraa TV.